nabadgelyo saaxiibayaal kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo soomaalida qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey weerarkii xooganaa ee ka socday hotel villa rose ee magaalada muqdisho iyo weliba ciidamada dowlada federaalk ee soomaaliya oo war deg dega kasoo saaray iyadoo la sheegaya in weerarkaasi lasoo afjaray inkastoo caawa la maqlaya dhawaqa rasaas goos goos oo ka dhaceysa gudaha hotelka iyo waliba ميداد إيا دا وعيا ايه داد سن إيدا مادا دولاد فدرال كيه سوماليا أو كو مشكورسن سو داد قرأين تا داد كا إيا غو وحكو نغد ويرر كاسي أو تان إيا حالي ايه ايه كو قدون سنة قدا هوتيل كا أدبا حوغي أو قدن بيا إيا نال كان إدين كو قسو قد بين دون بوليس كا سوماليا أو شاعيا إن لسو أفجري ويرر كي فيل الرئيس إيا قساراها كرد شاي مسوليين هرأ أولا سو شقيسين مدحويني هرأ سوماليا محمد عبد الله فرماجو أو قد انت ويرر كي هوتيل فيل الروز أما ايه يا الشباب ور كسو صارت وير كفيل الرئيس حل الدولة الفدرال كي الصوماليا ايضا دنا أي هذا شيء الضبو وراك يقدم بيح على دم بجلا مقدشة عاو إذا ما كتر سنكو الدولة الفيدرال كولجوسو دادية ودوين كواوين دم ده iyo amniga guud ee madaxtooyada villa soomaaliya oo si weyn loo adkeeyey ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa intaasi daawadeel waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fisan aynu ku horeyn dowlada federaalk ee soomaaliya ayaa war ka soo saartay weerar lix iyo toban saac ka badan ka socday gudaha hotelka <gud> villa <gud> rus <gud> ee <gud> magaalada muqdisho kaas oo dhabarka dambe kaga yaalla villa soomaaliya afhayeenka ciidamada booliiska oo shir jiraaid qabtay ayaa shaaciyay in lasoo afjaray weerarkii hotel villa rais islamarkaana ay gebi ahaanba ciidamadu ay dileen raggii soo qaaday weerarkaasi waxa uu sheegay in dagaalyahano uh, katirsan eeamal soo weeraray hotelka ay ahaayeen lix dhagaar qaba waxaana ciidamada dowladda ay toogteen shan ka mid ah raggaasi halka mid kale uu isqarxiyey khawaarijta ayaa dishay ilaay sideed qof oo shacab ah oo ku sugnaa hotelka waxaana ciidamada ammaanku ay ku guulaysteen inay soo badbaadiyaan ilaayo lixdan qof oo shacab ayuu yiri afhayeenka sidoo kale waxa uu sheegay inuusan jirin wax dhaawac oo soo gaaray dadka shacabka ahi halka ay ciidamada ammaanku ay ku dhinteen hal askari ayadoo ay ku dhaawacmeen ilaayo shan kale waxaa ka tacsiyeyneynaa qoyskii iyo eheladii ay ka geeriyoodeen dadkii ku dhintay hotelka oo isugu jira dad shacab iyo askar ilaahay waxaan ka barinaynaa inuu u boogadhayo inta dhaawaca ayuu yihi afhayeenka ciidamada booliiska soomaaliyeed oo ka hadlay weerarkaasi kadib ciidamo ka tirsan kuwa dowlada federaalk ee loo yaqaano alpha group ayaa gudaha ugalay hotelka kuwaas oo ilaahay hadda wada daadguraynta meydadka iyo dhaawacyada gudaha hotelka ku xayirnaa lix iyo tobankii saac ee lasoo dhaafay دينعك لنا ورك الشباب أي ورك كسوسارتى ويرك فيلا الريس حلي دولة федерال كيسو ماليا أيضاً دن هذا الشيء أيضاً أريمه نيتيرانا يدينعك لنا ورك الشباب وحوار عسكر كسوسارتى ويرك فيلا الرئيس حلي دولة федерال كيسو ماليا أيضاً دن هذا لي كسوسارتى أيضاً ولي أوصى به الجل كه بعدين بعدنا يدتك كوجا كوجا دنصنا هوتيل كفيلا الرئيس meydadka iyo dhaawacyada lagu soo daadguraynayo ayaa al-shabaabku wax ay ka hadleen weerarkaasi iyo weliba waxa markaasi iyagu ay kaga qorshaysnaa war-saxaafadeed ka soo baxay al-shabaab oo lagu baahiyay warbaahinta kooxda ayaa waxaa lagu sheegay in weerarka oo saacado badan qaatay uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac wasiiro iyo saraakiil ka tirsan dowladda sida ay sheegeen sidoo kale waxa ay sheegteen in dagaalyahaanada ka tirsan xarakada al-shabaab weerarka ku qaaday villa rays ay gacanta ku dhigeen hub iyo saanada milateri islamarkaana weli gacanta ay ku hayaan dhismayaal ku tirsan madaxtooyada ciidamada mujaahidiinta ee fuliye weerarada ayaa si xirfadaysan oo khibrad iyo xeelad ku dheehan tahay uga gudbay dhammaan jid gooyooyinka faraha badan ee uu cadowga dhigay wadooyinka magaalada muqdisho waxaana ay gaarin goobihii yoolkoodu ahaa ayaa lagu yiray qoraalkaasi sidoo kale waxaa lagu yihi qoraal ka soo baxay al-shabaab waxay sidoo kale u tallaabeen dhanka madaxtooyada halkaasoay ku garaaceen madaafiic iyo rasaas culus qoraalka kasoo baxay kooxda oo ahaa mid ay ku iibinayeen ama ku sheeganayeen weerarka ay ku qaadeen villarus ayaa waxaa kaleo ay ku sheegeen in madaxweyne xasan sheekh ooay ku kalifeen inuu si ku-meelgaara uga guura xarunta madaxtooyada sida ay sheegeen ciidamada ammaanka ee dowlada oo isku <repanic> dayaya inay markaasi weerarka soo afjaraantan iyo xalay ayaa ku guuleystay in goor dhow ay weerarka hotel res lagu qaaday ay soo afmeeraan islamarkaana gudaha ugalaan gudaha hotelkaasi kadib markii labo qaraxo lagu dhuftay albaabka hore dhismahan oo ay deganaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlada sida wasiire iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlada soomaaliya weli maah markaasi war rasmi ah oo

weerarka ayaa kusoo aadaya xilli haatan dalka uu ka socdo kacdoon ka dhanaa al-shabaab kaasoo ay soo iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oodeegaano badan ka saaray ururka al-shabaab ciidamada dowlada federaalk gaar ahaan kuwa alfa group oo si gaara u tababaran ee gudaha ugalay hotelka ayaa ilaaha hadda wada badbaadinta dadka iyo weliba soo qaadista dhaawacyada iyo meydadka ku godoonsanaa taniyo xalay weerarka gudaha hotelkaasi إذا ما ذا دولة فدرال كي سوماليا يا جبي هم بيسكو قدامي وهوتشل كا وير حوجانو كلا كل مي ماليشيا كتر سن أورك شباب الشباب يدل الشيء بدن أو مسؤولين أي وير كاسي وحكون نقدين وير كا هوتشل كلا جو قاضي وسيدا سانو جو مده تويدا فيلا سوماليا يا قل قل أبو رأمني جم ده حينا جمهورية فدرال كا سوماليا مدن حسن شيخ محمود أو مركز الدجان وها ميلان سيدا سو جو فوجير وير وررك يا أنت سيوحي كل دريان إن عاو حالد ويأذكت إسلام انا لا أتكي أمان كما يد يا براها كنترول إلا جعلوا يد الله دي ذا جبي أهم ب مسؤولين الدولة الفدرال كي سوماليا إن جودها أو حرونت ما يد فيلا سوماليا رأساس جوز جوز يا لقى مغلية ما تحتو يد يد ومررك قاركونا جوك علوس إلا dhinaca kalena waxaa faahfaahino laga helayaa kasaaraha ka dhashay weerarkaasi iyadoo lagu soo waramayo in shakhsiyaad hore uula soo shaqeeyey madaxweynii hore soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo ay ku dhinteen weerarka hotel villa ruis lagu qaaday iyadoo weli si rasmi alaamaha amniga usoo bandhigaen tirada dadka ku waxyeeloobay weerarka argagixiso ee ka dhacay ayaa haddana dad kala duwan laga helaya macluumaadka ah ku saabsan waxyeeladu ay gaartay rofeor maxamed cilmi oo ka yimid dalka u k ayaa halay waqhti hore la xaqiijiyay inuu ku dhintay weerarka xilli wasiirahii xubno kale oo shaqaalaha dowladda ka tirsan iyagana dhaawacyo culus ay soo gaareen ehelada cabdilaahi bashiir agaasimihii horeee maamulka iyo maaliyadda madaxtooyada soomaaliya ayaa kamid noqday shaqhsiyaadkii ku nafwaayey weerarkii al-shabaabku ay ku qaatay hotel villa rus ee magaalada muqdisho hotelkan oo dhabarka dambe kaga yaala madaxtooyada villa soomaaliya ayaa su-aalooyin badan layska weydiinayaa qaabka ay ugu suurtagashay in kooxahaasi ay gudaha ugalaan maadaama si weyn amniga madaxtooyada iyo weliba baraha laga soo galo loo adkeeyay islamarkaana dadka lugeynaya xitaa la weydiiyo markaasi ay dhikaaro ay ku mari karaan waddadaasi

weerarkan oo ahaa mid qorshaysanaya al-shabaab waxay ugu talogaleen inay markaasi ku naafeeyaan dad badan oo mas-uuliyiin oo ka tirsan dowladda federaalk ee soomaaliya balse sida ay rabeen uma noqon oo khasaaraha intaasi waa uu ka yaryahay sida wararka ay nagu soo gaarayaan hotelka oo aad u burburay ayaa hadda waxaa gudaha ugu jira ciidamada dowladda oo baadigoob ku haya dadka goobaha ay ku xayiran yihiin iyadoo dhinaca kalena gebi ahaanba ammaanka goobtaasi si weyn loo adkeeyey دولة في كي سوماليا يا ايه هوري ودك تينا الشباب يد ايه معسيهن إن ايه يقرح يكفليان ايه مجال هذا مقدشة عاصمة دولدا كي سوماليا ايه هي ده كل قوة إن مركز يقرح يدد ايه اسم أي كشران جودها مجال هذا يا ايه أو يد الله برتيل ما ميسان أيو لصوب بندقي جواب الله برتيل ما براها كنترول إمدحتو ايه يد ايه بلا سوماليا لقي إلاليه ايه يهوتشلا ده أجارها كو

caawa xaaladu waa ay kacsan tahay waxaana gebi ahaan bayar dhaqdhaqaaqa dadka iyo gaadiidka wadada maka al mukarama ayaa haawanaysa iyadoo badi dadku aysaga xaroodeen guryahooda iyagoo ka cabsi qaba in markaasi ay dhibaato kasoo gaarto weeraro kale oo markaasi ururka al-shabaab ay soo qaadaan dhinaca kalena dowlada federaalk ee soomaaliya ayaa shacabka ku wargelisay inay feejignaandheeri ay muujiyaan islamarkaana ay ku soo wargeliyaan hay-adaha ammaanka haddii ay arkaan katar amni

ciidamada dowladda ayaa sidoo kale iyagu waxaay wadaan dadaalo ku aadan sida ay u sugi lahaayeen amniga guud ee magaalada muqdisho guud ahaan daawadyal warka aad kala socoteen janalkan